tababarkan ayaa waxa soo qaban qaabisay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja waxana fulinaya sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SNDF tababarkan ayaa waxa ka qayb qaadan doona 90 saxafi isla markaasina wuxuu socon doonaa muddo 15 cisha isla markaasina waxay saxafiyiintana ku baran doonaan 10 kala duwan oo la xiriira shaqada ay warbaahinta ka qabtaan tababarkan ayaa wuxuu aad uga duwan yahay tababaradii hore ee soo qaban qaabin jirtay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja isla markaasina tababarkan ayaa waxa saxafiyiinta loo kala diri doonaa deegaamada kala duwan oo ka hirgelin mashruuca ay soo qaban qaabisay sanduuqa horumarinta Soomaaliland oo ay barnaamij ka soo sameyn doonaan deegaamada kala duwan oo ka hirgelin mashruucaasi wariyashani kala duwan oo loo kala diri doono ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo aanu sheegay isla markaasina saxafiyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan inta uu socdo tababarkani kulankan wuxuu daahan yahay oo uu tababaradii hore kaga duwan yahay runtii Soomaaliland horumar bay u guurtay waxay ka baxday xaaladihii degdeg ahaa inkastoo duruufo fara badani ay jiraan marka waxaan ugu talagalay in saxaafadda Soomaaliland oo runtii muddadii 25 sano ee dalku wax badan soo qabatay inay la jaanqaado horumarkaasi dalku ku tallaabsaday oo barnaamijyada Soomaaliland runtii ay wax badan ka ogaadaan isla markaana ay bulshada u gudbiyaan mashruuca SDF ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dalxiisu wadaan waxa uu ku focus gareysan yahay todoba wasaaradood oo ah kuwa bixiya adeegyada bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland axmed abakar iyo maareeyaha telefishin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland khadar maxamed cakulli ayaa si wada jir halkaasi uga hadlay waxaana ka sheekeeyay tababarkan iyo faa'iidadiisa wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane kaysar cabdilaahi ayaa wuxuu iftiimiyey sida ballaaran ee ay kulankani u soo qaban qaabisay sanduuqa horumarinta Soomaaliland isla markaasina wuxuu sharaxay in saxafiyiintan ay ka faa'iideystaan muddada uu socdo wasaaradda qorsheynta qaranku iyadoo ka duwanaysa mas-uuliyadda saaran ee muxuu ahaa hawlaha loo imaday waxaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland uu kaalin muhiim ah siiyey sidii muxuu ahaa wax loogu qaban lahaa isla markaana saxaafaddu sidii uu sheegay madaxweyne maxamuud madaxweyne Soolja ay ula jaanqaadi lahayd horumarka ayuu u guuriyey waxaa la ogyahay dalkeenu inuu tallaabo soo qaaday 15 sano oo dambeeyey 10 sanadood ee soo dhaafay lamid maaha maanta tobanka sanadood soo raan lamid maaha lamid maahan lamid maaha maanta marka waxaan u baahanahay in aynu isla jaanqaadno ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xafladan inuu maanta joogno ama tobabarkan inuu maanta joogno ruuxaanti waa mid muhiim ah oo ay tahay wariye kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka hawlgala inuu ogaado hawsha ay qabtaan runtii waxa ay tahay ama ummad ahaan waxaynu sameynaa oo maanta warbaahinteena ku salaysanay hadduu brintka yahay ama qoraalka ama TV-ga uu yahay ama websaadyada uu yahay run ahaantii muxuu ku salaysan yahay ku jihaysan yahay cidda ka mas-uulkeena waa wareeyaasha marka runta loo wada hadlo wareeyaashu qayb weyn ayay ka qaataan sida loo jeho ummad maxaan ku dhahday ay jirta waxaan naga go'aan haddaanu wasaaradda nahay aniga iyo inta kale ila shaqaysaba inaanu saxafiga ama ururada saxafiyiinta iyo mulkiilayaasha saxaafadda ee kala nooca intaba inaanu la shaqaynaa naga go'aan intaba waxaa naga go'aan inaanu tayeyno wixii aanu ka hawlgeli karno aanu ka samayno intaba waxaa nala go'aan inaanu noqono dad isku xiran oo ka fekeraya laakiin saxaafad madax bannaan oo qarankan iyo dalkan u adeegta inayna haysano madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland way ka go'an tahay xisbiyada way ka go'an tahay waa mid rukunadeenna ugu waaweyn ee dalkan uu ku dhisan yahay ka mid ah inaanu kobcino mooyaane inaanu ama caburino ama ku tacadino mid suurtagelisa maaha wariye kasta inuu ogaadaanu jecelahay urur walaaba inuu ogaadaanu jecelahay mulkiilo walaba inuu ogaadaanu jecelahay laakiin waxa u baahan in la hago ama la tayeeyo ama la saxo waxaan qaladaan meelaan qalad ku jirin ma jiree dee waa mid aynu u wada fadhino idinkana aanu idinka martinahay
aad inaad liid ka qaadataan ama aad hormood aad ka noqotaan waa mid aan waxaan ku rahay idinka fadhino. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan jeclahay inaad barnaamijyadiina mustaqbalka aad ku kororsataan inaanay siyaasaddu ahayn taqure dalkan ka socota ee ay arrimo bulsho jiraan ee ay jiraan qorshooyin horumarood ay jiraan inay waxaasoo dhan ay tahay mid aynu qalinkeenna iyo microfoonkeennaba aynu u qaadano. Tababarkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan saxafiyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cawl Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.